ona oo qiimeynay oo mirig maxaan ku dhaadhay oo di abka dhow annaga qiimeynay ee gaaban magdhayada iyo xurriyadeeda xiniyahayaga ku degan cidina nagama wardeyso cidina baad nagama qaadi karto aywa haddaa rabtiin dalka la midayo hawiyadda aad iskaga degan meesha waaye meeshan labada kursi ay isu turtureen ha ka degaan nin waliba tuuladiisa ammaan ha ku helo qabiilkiisana aad xaarto ardaagiisa ha samaysto wax midnimo laeeda wax soomaali limaneedana meeshaba ka saar nin walba tuuladaada ammaan ku hel ninayu nini dowladii detawa kula ogola hadda ma reer awdan ma cid baa u dowladay soo dhigta hibi soo dhawo kadib maan rawaro anigu waxaan arkaa hawiyey daarood isku diray beelaha dir wallahi laydinkan yeeli maayo munaafiqiin baa tiin weliba runta ini sheegaya waa laydinka xishoonaya laakiin waxaa sida wax wadiin idilgeyn yeeli maayo anigu kale anigu waxaan moodin inaan dhihi doono taariikhda caruurteeda uga sheekeyn uga doono farmaashada sheekh xasan iyo cumar cabdirashiid ba iyo maaragtay xamse baraba madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareeda anigu garan maayo goobta qaran noqda laba beelood oo xisa tuurtuura laakiin cidi kama hadasho ma ogtahay that's the problem laakiin waa laga hadlaya hadda kadib laba beelood oo xilka isu tuurtuura inay dadka dhahaan qaran badan nahnay waa ceeb wiyo wallahi ha wallahi billahi waa laga hadlaya munaafiqnimo badan baa jirta sheekh xasan halkuu aadayo garan maayo xamse game over wiya hibowda huwowda labadan beelood oo qaranka ismuudaan la yaabanahay idinku mar walba waxaa dhahdeen isaaq somaliland waa isaaq land soomaali marka maxay tahay waa hawiye laan iyo daarood laan weyd iyadana anyway hiba soo dhow waxaa la ka sheegayay somalilandna waa dirland soomaaliyana waa hawiye daarood laan nader come on kamaad horeyn u daay hibo si gabdhahan dhammeynaya arwel kadibna raggan siin doona insha allah laakiin munaafiqnimo badan baan arkaya nader waxaan looma dulqaadan karo walaa hiba ku soco kadibna arweel aan siin doonaa okay arweela qaado hiba ma joogto arweela qaado waan idin salaamay horta asalaamu calaykum lixle iyo umanaas iyo hibe iyo inta korka saaran inta hoos joogta axmed aadam halkaa ka arkayaa iyo fawzi iyo salmaan hana dhammaantiin horta salaanta islaamka idinku salaamay kowda waa maalin jimcihe nebiga lagu salliyo alayhi wasalam waxa weeye maxaa tiri maantana waxaad la timid xurmad leh ugaas cabdirashiid iyo dal xoreeye garaad jaamaca meel wada fadhiya halkaasoo dhigteen raggaas waxay ka wada hadlayaa lama oga in mar walba shar laga shaqeeya ma fiicna waxa weeyaan horta dir la isku dirayaa ma jirto dirku iyagaa dirnimadii garan waayey iyagaana isgarab geli waayey ayagaana halkaa isdhigay oo midba midka kale ka roorayaa waxaynu kursi haysano dirta waqooyi galbeed waa dir tif koonfurdi kuraasidoodii dhan baan xambaarsannahay waa nugula kan kala soo baxsanay dowladda soomaaliya inaga oo waqooyiaan wada tegnay dir aha umaynu tegin waxaanu tegnay inagoo warsingeri gedabuursi iyo dhulbaxante isaaq iyo ciisan way nala socday gabooya adugu waa la dhanaadaan fulaya aduma kala reebo dadka halkaa degan dhammaantood inagoo wada nin baanu tegnay waxbaanu wada doonanay inagaa qalinkiina qaadnay inagaa ku heshiinay halkii markii aanu tegnayna ra-iisul wasaarihii waxaa la siiyey isaaq haddana iyar kadib ra-iisul wasaarihii madaxweynenimo ayuu damac ka galay damacii markuu ka galayna qoladii kale oo iska degan oo aynaan wax dir iyo wax daarood la ydhaha anaynagu jirin rewaqooyiya ayaa la afgembiyo leedi waa inaad maadaama madaxweyne noqon weyne waqooyi ahaan baa lagu hadlayay marka waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro yarar tihiin ada waxba taariikhda kala soconin dirnimo laguma tegin dirnimo laynaguma dhibaatinin waxaawey dhibaatada ka dhacday ahayd damac waqooyi iyo koonfura koonfur cidii doonta ahaato qabiilku dooni hadego waqooyina qabiilku dooni hadego deetana ra-iisul wasaarihii laynoo saaray markaa xaaji maxamed ibraahim cigaal dhibaataa buu ka geystay koonfurta gobolka nfd isagaaba bixiyo siiyey kenya marka taa inagaaba laynoo haystaa magteenii
إن إني كيا حاتنا حدنا إني جبار نري وحاب حي قبيلك الله رب الرياضة مركي بحين ويدقالمين هذي دقالمين نبدي عانا كميسون نقومين هذنا ضدك كلميش دقنا بأكت مريين إسكو درحن باكا دعاي عيسي قلي برسبا قمت إسكو تشوك سيدي هذنا إن هورتش علاقي وحا قمت إسكو تشوك سيدي بالبحانتي وانسلا بالعرمي مركان حتى هذي شلي وحسو دي دايين ويداعاتك هيدو حي شلي دي دايين dad ku shalay way in ku wada jabe jiray waxa la lahaa duriyada maadaama raisul wasaar ku xigeen aan helnay dad calankii aan keenay akaba soo qaad oo inagu bismaamuli kari weynay walaalaheen inagu halka joognaa oo xuro qaybtana aan wax ka qaadano oo qoyo konfura tiidinka naga daadiyay idoy duriyada baan naga rogtay naga afkin bidaha dareerkii uu qoynahay dadna reerkii uu qoyo dhibaato dhan baa soo dhamaatay civil war ku soo dhamaaday sababtaana waxa lahaa duriyada khayr allah siiyo andriyada hadana way soo gashay way dankii bay timi hadana bal waa loo cudur daaray qabiilkii qabiiladii deganaay oo dhan hubkay dhigeen bal waxa la yidhaahdaa maadaama walaalihiin cabanaayaan oo dib soo gaadhay xanuuga yara fariisana wixii iyo deewaa lagu raacay oo qalad ku taagan wax dilay wax dagaalay in dagaalkii dhibaatadii ka soo gaadhay dawladdi maxaa la yiraahdaa markaa jirtay ay ka sheegteen ama ku dhacday ayaa la wada garab galay qof walba nambar ku qabay daarood haduu yahay iyo haduu gada bursi haduu ciisay haduu gabooye uu liqay halkii ba kursiga lagu soo fariistay yaa waxba nabad hortoon helnaa leeyahay nabadii deelma wada fariisano lama arado waa wada go'ayna lama oranin sideen ka tashanaa wadankan u maamulna lama oranin sideen guurti isku dhafano sameysana waxba lama oranin bal rasaas joojis iyo nabar qabojis baan lagu heshiiyay reerii qoyi nabarkii hadii lagu heshiiyay markay dadkiisa soo taageen ay yiraahdeen sidan wax kama shaqeynayso waxa la yidhi ama sidaasad ku joogisiin ama waad guuraysiin marka qaladka dhacay waa qalad idinka idinka weyn waa qalad anaga naga weyn waa qalad yacnihii ilaahay unu xisaabtiisa gali karo marka maadaama aan soddon sanno dhalinyaradii waayeelkii bilaa shaqo dhakhtar la-aan waxbarasho la-aan jis nabadii maalintii lagu dhawaaqay baan guryaha la wada fadhinaa booliisna waan samaysanay kii hadla jeelka dhiga marka maadaama aan waxba ka bedeli kari weyday waqooyi oo dhan haddana waxaa dhacday ina 2023 sida kuma sii jiri karo oo dhib ay haysata haddana qori loo qaado marka waxa weye waxa la yidhaha afka aan garaabin islaam kuma yaalo iyo tiraahdaa soomaalidu waxa weeye walaalihii waqooyiadana waa kaasagaalbaa dhacay dhintay wiilal badan oo labada dhinacbaa dhintay reero dhan iyo caruuro badan iyo dhulbaa baaba-ay oo magaalo dhan baa dhulka la dhigay marka hadda waxay noo taalla unbay tahay muhiimiyadan waa markaan maanta sida xaqiiqda u hadlo isma maamuli karno dhib badan in wayna soo kala gaadhay koonfur dhibta soo kala gaadhay way ka heshiiyeen haba ka heshiiyaan xataa iyagoo guryo kala dhacay iyaga oo isdhibaateeyey iyo shabaab ba iyagu dhibta haysata ay tahay waxay ku kala badbaadeen markaa koonfurta dhinaca goboladaasi nin walba waxa layidhi warbal aduu halkii aad deganay ilaahay kugu beeray adigu maamulo oo dee halkaa nabadda ilaashada dhexdiina markaa al-shabaab laga saara meesha siday doonta ha ku dhacdo innagu 2023 baan ku jirnaa dad walaalaan nahay wiil yaabtigii baan nahay waan iswada dhalnay qabiilada degan waqooyi sidaynu ku kala bixi karnaa oo dhiig kale oo maanta kaa dhacay ka xuni aanu inooga dhici karin waxna ku hagaagi karaan inagoo waqooyiya oo nin walba gobolkiisa isagu ama dadkiisa ha qadiyo ama ha nooleeye e yaan anu horta ku talin lahaa haddii aniga tala la weydiin lahaa waay haddii sidii kala shaqeyn weyday okay jamhuuriyad baan nahaa nidhi qaran baan nahaa nidhi dansu dhibaateen qarankii iskugumaynaan eexanne iskugumaynaan daryeelin dhakhaatiir waaweyn kumaynaan dhisan wadooyin kumaynaan dhisan dekeda kumaynaan dhisan gobolkii oo dhan maxaa la idhahda dhalinyaradiini inta ugu badan badaha ku dhimanaysa waa waqooyi bay ka tegayaan maxaa la idhahdaayay baahida taalla in dadka curyaamiintii xataa wada ay maraan ma haystaan marka innagiibaaba gacanteenii ku ah caqabadii dadka waqooyi degan iyagaa ku noqday marka aniganaan qabiil gurada u saara ma rabo laakiin maamul waa ismaamuli kari weyne waan qabaaraadnaaw maadaama ismaamuli kari weyne nin walba gurigiisa asagu axaadxaado sida aan ku nabad kala nabad galno aan dad walaalaa ku ahaano aana yeelano dabaac mushtariya walaalnimo ma guuraysaarawelo in maaragtay reer walba magaaladii siiyo especially degaanku dego detaa aruntinkiina already la isku dhibaatayaba ma fahantay especially dhankan kale awdal iyo ma fahantay
يا دو من مت مترن خيره أنت قران يجو سعنا يو ديان كارت يا أمي على كله أنا كله أو خوا كله كس مترن سيستم كويس ماي إدريس مش سيستم بالس كويس نحلو وين شرتا واحد شراء قبل أنا ولا أيوة كويدي أمي بنا كويدين يا أج ما هي المعقولة ما يدو تحسيني هاي تحسيني شرتن كو حقي شنا يا تحميل ده هاللسان سؤال كويدين هذا هايبل أج أنا وحنا أركا تشمبل مارك تبلاط تريد لهر توري ما فهمت لوا ربع قرن بيسموذي يان وأعرقنا مارك تي دور كيس سنة هاد لا شيخ حسن لا يصل بلاوي ضد كي وسارة كأها كوي مدحونا حلي يفر ما جي exactly same thing بعد عي هادنا إسلو حلا سعودا سلا درت وحي كلفي ساتاس إن دي مارك تي السياسة دا قارا يقو إليهن طلقو كدا وما داما يعترافك هستان تاين وقونا كسنت هاي لكن سي إن بحالك كله سمالان وحتوانا البوت لغو كلب حد إلا حلوي داهري على وقيل مارك تيو نورسنا وطلاب دالك هاي ومرس وسارك وحيقين كينا وها مارك تي نين حضر أولا أو أحمد ياسين البنصبنا حتى أنا اسكود عن مرقلا عيود الشقيني استيدا سنا حلوي سينايين السيلع وها أنا اسكود عن عيود الشقيني حدنا ما انتو دي بيحة نغطة ولي سيلع ماش فرديو انتو دالده تينو وحمعقول ووالوية just because اعتراف ما هي ستين لكن تايد هو حلال وانا كوا دين سودي دي من عادو تايد هو سعون حق يا ما هي وحوي لكن سيدا ويجي شكل كلي قيل ما هي وايس كومي ستين ما هي شكل وحلا لا وحبامو وايد سعون الشكل ما هي شكل وحلا لا هي ميتشرو بدكو وادد واوين ان وان وحقرانا يا وان دين دوه وفريهين انا محال اسكو قدر يا مرحبا دي بيو ماشي شلتها aanu beelo qowi ba lagu yaa meesha lagu wada joogay hadii beelo qowi qaar kamid ay baxeen oo aniguna aanan still aanan xaqayge haysanin de anuu hadaan ilaado xaqaygan raba in ilaano qof waliba uu madax banaan yahay xaqiisa ceeb maaha wax la yiraahdo Soomaaliland oo aan waxan ay xaqaa goormu kaalmo dimuqraadiyada Soomaaliland xaligi daahir yaa blaqta xaqay wax uga lama ku sheegaya in dul ma la qabsadaad leedahay lix goobood oo la ku yaala gobolka awdal lagu haya eel sheekh iyo agteeda way daldalayeen food kama dhaco foodku haduu ka dhaco dadka meesha degan ay kasoo baxay waa ciisiga gadabursi dulkoodi buu noqonayaa ilaa dadka deegaanka gaaska iyo xoolaha dhaqata ayaa la xisaabiyay markay arkeen markaa in aan halka dadkaas ay kasoo baxaan ay gobolka awdal ilaa eel sheekh barbare iyo ruus oo gaaray bulahaar waxa laga dhigay goob daldal wa barta sawrta dul baayiga maqan taawan ku sheegay mid labaad xaq kale iga maqan baan ku sheegaya miyad wiliga nolosha ku aragtay in lihlo dad ugaaskoodi ugu sareeyay rasaasinta lagala hortago loo diido dhulki dadkiisu joogeen way ka dhacday waqooyi bay ka dhacday awdal bay ka dhacday wali miyad maqashay goma inti hadda bihi dadka yam soo haa intu bihi joogay bay hayd siilaaya maayo joogan xasuusta laa haa marka laakiin koor waa caadi weyn sidii soo ku soo wadaay ka hor marka anigu 12 nin miyahay mise fadal aan marka maxalliga xumun bayno xasuusana marka may dagaysoo 12 qof yaa soo dirto salaadeen waqtiga siilaaya joogay in aniga horta ninka la yiraahdo daahir rayaale ani waxba ima qaban wuxuu yidhi eeg hadda sidii madaxtinimada ku qumantahay in weeyo wuxuu yidhi anuu maalin maadaama aan anigu kursiga fadhiyo halkii u sareysay aan fadhiyo anuu wax aan idinka qabanayaa ma jirto dad dalka iyo dadka i doortay baa wuxuu qabanayaa horta idana soo istaagina reer awdal iyo ninkaasi way kala irdhoobeen siilaayaba u dhaamay siilaayo waa loo yimid bay waxa lagu yiri siilaayo anaga dibta inta leeg baa nahaysata intaasaan wadanka ka degnaa intaasaanu nahay reeraha galbeedka degaanu nahay waxaan rabnaa inaan arinta nala xallisid siiraayo intuu socday warqadihii ka qaaday dasbiinka ku riday ayaa odayadii hoteelkiini ku noqday layri wuxuu u dabaal tagay meeshii batalaale berbera halkaas bay ka bilaabantay sheekadu bihi xataa way ka horeysay mid kalena waan kuu sheegay maalin dhowr ma xasuusataa in nin lagu dilay Saylac ininkii Saylac lagu dilay ninkii dilay boorada intaaga soo qaaday ayaa burca lagay waana nool iyo xaq darana waa ku dilay bal markaas inanka marka kaalay ma ku dhameeyay muddi waa kamid tihiin marka Soomaali iyo Soomaali loo wada hadlaayo
waxa la yidhi xamar kama iman karo qof dulbaxanta aan bagade bursi aan baciisi nama soo hor fariisan karo marka halkan laga tago ergeysa laga dhoofo in lixloob aqli waa shaqeeyo ee la tago turki waxa la yidhi nin gade bursi qolka ma gali karo nin ciisi ma gali karo nin dulbaxantina ma gali karo halkan loo socona marka marka maynu eken inay dad ismaamuli karin oo ay inaan kala nabad galna ay muhiim tahay waxa ku soo celinay ku bariga raaleyaan may anoo waxaan arkay ay anoo ay inaadir qaxay horta anoo goonistaag Soomaaliya ma aamsi laakiin Soomaaliland ay Soomaaliya ay la mid tahay sida 26 Juunyo ku jira ay mid yihiin oo ay u wada hadlaan oo ma aragtay hadii wax la isku darsanayo hadii confederal la sameeyo waxa weeye waan arki doonaa mustaqbalka si wax u dhacaan okay laakiin hadii Soomaaliland maanta la leeyahay wax xumaan walba oo dhacdo beesha dhaxa iska leh This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today. Madaxweynaha dalka noqday oo ila maanta maaragtay anuu meelahi cadaalad weeye sida wax loo kala qaybsaday baad weeye anuu xamiseenay wax badan inay weli dhameeyeen okay beelo badan gabooyaha jira oo faqashin iyo jira oo qaar kale Soomaaliland rabo oo weli xaqoodi haysan laakiin in maaragtay la dhaho okay madaxweynaha qulun baa la daawanaya asagu hadii xukuumadiisu aday xukuumadiisu xasmiyo madaxweynaha khaladka iska leh madaxweynaha duucida ayana iyaga khaladka iska leh marka madaxweyne ku xigeenku marka ma ee meesha iska fadhiyaba maan waxba sameeyeen ila waxan waa ugu xukuumadda ay sameeyeen maxaa u bedelan weeyda maxaa u dhihi weeyda ninkani ma aragtay ma metelo maxaa u mudaharaad weeyda why idigaysan madaxweyne ku xigeenka madaxweyne ku xigeenka dastuurka wadanka u yaala waxay ku qoran tahay wuxuu qabanayo iyo wuxuuna qabanayn already limited weeye wuxuu allowed u yahay uu qabanayaa midda labaad ee ku sheegaya waxay tahay macnaha marka in general loo hadlo isma maamuli karno dadka waqooyi joogo inaan miir qabnay inaan waalanay anu I don't know inaan waalanahay laakiin dad aqligoogu shaqaynaayo oo realityga la nool runtii maba muhiimba because waxa aanu dhageysanayno amaan eegan cishooyin dhowjahbadii gacalibaax baa baxday jahbadii gacalibaax markay baxday buurta korteen intuu isaaqisu tegay ayuu yidhi xisbiyadii kale oo dhani ma jiraane wadani iyo uxud iyo kulmiyaa jiraya in ismaaciil samatar oo dharka inii soo xidhi xataa anu kulmaba jirin anu awdal state baabanahaye oo doonaya inuu meesha wax ka bedelo baa hawada laga saaro waxa la yidhi markay noo gudboonaato somaliland iyo markay noo gudboonaato inuu isaaqislaayo waxa noo khayroon markuu somaliland baabacdo marka taa adigaba kula fudud ani maxaa iila cuslaanaysaa marka anigu taa waaba kasoo horjeeda inaad armaca waxaba kuleeyahayba in maaragtay qodayaal habar jeclaa ay shir soo saaran dhahan sanaysan baa lagu soconaya oo mustaqbalka doorashooyinka saddex nin oo isbeel ay tartamayaan waa khalid weyn aniga laftigu warar hoosaan hayaan maqlaya in hadda maaragtay xisbiga kunya u cidbaa in laba nin oo kale laga dhigi doono ma fahanta waayo maxquul maha it's not possible in saddex nin oo imaadeera ay tartamaan cidina ka yeeli mayso ya waan ridiculous weeye cidna waxaa ka yeelmayso dadkoo dhanna inaad dooda way kugu raxsan tahay waa khalid weeye absolutely are wale waarlikina waxaa baxa horta maya wax yar baan isa walaasha u saxayaayo arintiiba snm runtii tiri snm baa wax walba dumisay laakiin araweela walaala taariikhda ha ka been sheegin snm jabhad baa ka horreysa jabhaddii majaarteenka ka horreysa kacaankii la dagaalantay afweyne wadankan soomaaliya xooga ku qabsaday koonfurta ee dowladii dimuqraadiga ahayda ummadda soomaaliya afkembiyey weliba magaalada laascaano waa tii lagu dili jiray ninkii ra-iisul wasaare ahaa markaa taariikhda kacaanka iyo dadkii la dhacsan maaragtay siyaad bare iyo xasuuqiisii iyo madax ka istaagiisii iyo dhibaatadii uu siyaad bare ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba ku hayay la dhacsan inay taariikhda bedbedelaan oo wax walba snm dusha ka saaraan waa fikradaha ay aadka u faafiyaan runtii waxa weeyaan afweyne raash isxaaq amba beesha dir oo keliya ta dirta koonfurta amba waqooyiga oo keliya waxma yeelina reero badan oo soomaaliyeed buu wax yeelay oo xasuuqay oo dhibaateeyey oo ay ka mid yihiin maxaan ku dhahdaaye digriya midhif oo ay ka mid yihiin
nimanka banaadir iyo leeyahay muqdisho deegaanka u leh ereey banaadir ka leeyahay dowladdi ka caanka ay dowlad caadi ah cadaalad ku dhisan dadko dhan way dhibaateysay in qor dad gaar ma dhibaateen dadko dhan way la dagaalameen beelo qulada ma dagaalameen ay kamid yihiin nimanka deegaan maxaa ku raaxday ilaa yiraahdo xawiin ma garatay in aanu dhibaateen ma jiro marka araweela hadaad leedahay anagu isma xukumi karno walaalo deema halkii aad rabtay inay ku xukunta tag adigu shakhsi baatay may ani waxan ka hadlayaa Soomaaliland waxa araweela marka ay la xukumeeyo hadaad leedahay inagu is xukumeeyno walaalada si tuuray la xukumeeyaa ay ma ay araweela inaad xalami suuq de aan dhabay istilix la wan soo koobiya marka qofkii gumeysi diyaar u ahow walaal Itoobiya baa wuu jirtaa taga Kenya wuu jirtaa taga laakiin waxa weeyaan ninkii afweena iyo wuxuu dhibaateeyay ka dhigaya maydhayo sidmuluq u ka dhigayo daday ku taala walaal adigii aakhiradaada ninkaasi nin la suba salaaxo ma aha arinta Soomaaliland baa soo hadhay horta Soomaaliland qofkii aqoonsan ee jiritaankeeda aqoonsan ee midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyo nabadeeda aqoonsan wixii uu ku helay saamigiis xaq buu leeyahay raa awdalla wixii u baahan yihiin xaq buu leeyahay waa inay ka hadlaa wasiiray leeyihiin xildhibaaney leeyihiin madaxweyne ku xigeen bay saami bay leeyihiin budget bay leeyihiin u gaar waad aragtay magaalada Buuro mise qurux badan tahay jaamacad dacmuud horumarka ka taagan baad aragteen ganacsiga ka jiraad aragtay magaalada Buuro ma marka tagtay waa magaalada kaliya saddex lacagooda ka shaqeeyeen Itoobiya ganacsiga ibo buuti iyo kii Soomaali marka naraa iyo hormarkaas waa ahlaamku nabad sanam keentay ayay ku timid iskama imaanin xilligi kacaanka iyo intii Soomaaliland jirteena gobolka awda isbeddelka ka dhacay qof waliba uu ogi indhahaasa macalina baa la idhaahda indhaha ayaa macalina laakiin hadii indhaha la istiro oo xumaanta uu eego oo koonfursad ay noqotay Soomaaliland lala rabo in Soomaaliland la kala qaybiyo jifajifo la isku dilo walaal hagaagi mayso horay u dhici weyday ninkii taa rabowna waxaan leenahay waad riyoonaysaa walaal Soomaaliland isdilayso jifajifo isku qabsanaysa ma jirto waxaan ka baxay ma aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay runtii waa arrin la yaab leh in ugaaskii maanta sida garaadku wax loo specialist Soomaalinta isla kulmeen arweele dadkan uga bixinaa laakiin inaad hadalkaas hadal qurux badan ma ahayn in ugaaskii yiraahdo muusow dhulkayga iiga bax hadal qurux badan maaha exactly sidii garaadku atleast garaadku wanu fahmi karayna meesha dhibaata ka dhacday intaasu sanay maaragta xaqoodi kama helin laakiin waa very understandable way ma fahantay laakiin xilligii anay kulli suudaanka ima dhihi jirin de daahir yaalay degaanka iga bax waan idinka tegayaaba shaqaan gelayay waxa weeye horta aclaam waxay tiri waxaadeen siyaabara dadko dhan ba waa run mjaarteen waa dowlad intii kasoo horjeystaba la dagaalamaysay ahayd qabiilna umudayeynin waxaana dadka dilayay ee leynayay waa kuwa mjaarteen dadka ceelasha kaga duraayay sunta ay u shaqaynayay waxaa kamid ahaa maxamed kaahin iyo muuse iyo marka haddaynu taariikhda inta inagu aan rabno un xasuusano inta kalena aan ilowno gadabursi baa u shaqaynayay majeertin baa u shaqaynayay isaaq baa u shaqaynayay ciisa u shaqaynayay qabiil soomaaliyeed oo digle mrifla u shaqaynayay dowladdu waxay ahayd ka maran qabyaalada oo u wada dhex oo kacaan ah oo gacmaha ishaysata ayay ahayd dowladina ma dowladdu kacaanka hadda xaqa araweele ilaahay ku dhaariyay maya dhageysada dowlad xaq ay haydo wadanka joogta laakiin dib qalad way sameysay kuma lihiin aanu qalad xaq waxa weeye markii si xaq kursi ku yimaadaan ba xaq hadda Kim Jong Un oo noor kore jooga ma xaq ba tiriskiisu ma xaq ma hay dhageysu xaq ma aha waayo noor kore soo kursi ma waris ku soo gabagabey waxay tiri ahlaan khayr allah siiyo waxay tiri Buuro ma sida qurux bantay u dhisantay Buuro ma $1 cashuurta laga qaado gobolka awdal cid kuma soo celiso waxaa dhistay dadkeeda iyo qurba joogteeda waxaa lagu qaadaa lacagta kiishash Hargeysa la geeyaa cashuuraheeda kastamada inama ilka hayad meesha kama wado waxaan ka wada madaxda loo geeyay Hargeysada maaha magaalada shacab aanu kama hadlay ifahama waxaa loo geeyay Hargeysa ama Rayaan
هاي دقيس أمر ريالها هايستو ولا قاعدة عشورتا نكل بنيكي مدحتوية ذا تشوغة أيا لوغية وحك أي بحيان أو كسو النقضي مجرتو ما لها إلها دقالها كهل لهايين واد أكتهينو ويوذ حرينهين مري إنت عني دولد سومال لاني منين ديارة دا كسو حرين ترى إرابورك تشبوتي إرابورك بورما ما أنتنا وادوكتهين إن كستم كسيلة عدة كشقيسة وادوكتهين إرابورد عالمي أرويل ميلا هاين Let's be honest. I have seen some radio. inaynu kala furfurano ugaaskuna waa dadkiisi ay ugu tagi kari waayay oo rasaas laga soo celiyay adoo hadaad leader umadan aad u tahay madax oo rasaas afka lagaaga dhufto jawaabta bixin lahayd arawelo wiil reel awdan halka keenaya oo wadankii jooga wuxuu anigu arinka hadda korun wiil wuxuu warniyahow aan hadda kor ugaas waa rabay mashruuc ka duwan ba meesha waday marka rag kale oo ninkan hadda wasiir saachin iyo rag badan baa yiri ma aragtayga wuxuu ka hadlay u daa waxa jira dad oo noor awlo runtii ma aragtay aaminsan warneey inaga hadda xiniga khaldeen aan waa hadal hadda cisho dhawayta waxa laga hadlay atink baarlamaanka la rabay in arin baa la rabay in la ansixiyo oo reer awdal ay ka cabinayaan Within the second day, well, and see, yeah, no one is happy. The government is not the government, or Marta Walumwe, like in Maha in Loro, Shanti Musubihi, I am Marta Somalandon, and Kubulburin. I really don't believe it, especially in Lotu Barao, the Mosia Salakalawata. Ridiculous, we are. And what I'm saying, Ugasku, Hadu, Wahrabo. هاي ما دهرجيسة هاي ما دبور ما دكيسة هاي ما ده والحشمانة والسودوينية بواقع سمعت وانك حب كده وقرر دان وارجنا يا yeah. مرجع تبرع هالتشيو you know I really don't understand وحكو كلف يا قرات كلف تيجي سنو دجالس أوكي خشقة يا وحفر ما أضفر قبل وتاريخ وجلس قنتي ridiculous ويا هدو وعلن كيسي مجالين كي وحيستو هايستو وحكو كلف يا دوام حقيقة انت عليك مش هذا شو وريال لفقتو تبرع بات سميني ساسو جميعي ايه كالي مينا وحال لغود الليلين باجرا تيه نغادا دمورفو وحال لغود الليلين باجرا سوغ هاي سوغ نادا او كوحيك سيني هاي سوغرت سوغ ايه لغا يسمينا حتى واحد بحينيسا انفورميشن خلطان بات بحينيسا وغاس كيب رير بالله اللي رير كلها اللي با مارك تيم حيا ادو كلموه هاللين ina beerta maareeyta dadka rabin maareeyta dadku waa sidoo xaq dadku guma la inuu ku dhaho muusada ee dalkayga baxay ilaana xubii way seelci dalkayga bax moman ma awdal gooni bay isku taageysa awdal stay gooni bay isku taageysa idin silsila adeeg inaad faahfaahin dad waxaanu rabnaa cadaalad maya cadaalad ma socon soo toobid ku yeesh maari warsadii shalay burta kore imlo dad waxa la aaminsantay inuu eeg ordo ila filsana waxa lagu tiray waa ku baray gacanta taago dad ba ka horeynaya aniguna waa ku siinaya okay waa ku balan qaadaya en la faqotan siinaya la faqoto horti su'aalaha ku weydiinaya xaq miya hadda hadda ma gaska soo yara lixdi sawf yeah wax yana la faqotan suuray oraak dina adiga kuma aqaan xitaa maxan sameeya وملوس كذا كذا ما ينعي ما ركتي أنا كسر خف قصير كذا تم شو أبي قصير كذا لفقتي نحلي أنا ما خلاص هاي بلفقتي ويدا هاي وصعقة وقت نبدأ كل شيء نحلي وقت واحد واحد لسان وياه ممكن بينا قد يبصير راس وياي واحد واحد لسان سيدي وياي من كذي كل أو نقل أو لصوت دنيا واحد كل هذا هاي
محو أوه هلا يا سين لا تهدو تيجي على شان لا وبرجور سين مهلا تللي محو سان أوه هلا يا الله يا الله هرت بيلك هالصحيح نكنا خلا عليه مساري كسران بقيشين ستيتي كلا عليه مساري وادو ده سبسمه كوا عليه مساري سبأ أدو يلبا عليه مساري سما لا نكف الشلان تي نكنا إنه ملحتوين سما لا أسوع على دكتور بيلي سما ملحتوين سما لمسو قليل حتى وقت الطهر يعني لو كسرت شيء قديم سما لا نتيجة لسك تاجا يعني وانا قد يلا يعني سما لا ندي وين هل مليون أو دولار يشين مليون أو دولار يني بلو تركي وقدر يستوي وين سما لا وانا قد يلا أو كتاجا وحورا مسو كتاجا ويان ما كان تاك الدعاء ما راح يواجه كل ما تهدو كل شيء جورمال على مساري هذا يقول مستيتي كلام على مساري وادور شد سما كلام ويان سوى قد يدي سوى محمد ما في الدراليسم كه إيش بس بقول جيوس سما ليه بني كلاها سو ولي جيوس سما ليه بقول جيوس سما لا تبع أمس ما هو قاعدين حتى وقت جدا ده دايا سما الجديدة يا سما الجديدة ما في حتى وقت جدا يا سما لا توك سورت ما كان واحد قف على الوقت ناتري عادين قرأتان عاد قلت كذي حسن قولي يا هاي ما تقولي جيوس سما ورنتش ولي جيوس ورنتش سما لا مت مشرتو ولي جيوس ورنتش سما ليه طبعا ما كان تاجي تكدع ده هاي محل عليه قرأتان عاد قلت كذي حسن قولي arinta kale ana arinta ka ku yar wado xaaladisid awood iyo san qaysiga iyo xaal ka dhisin horta galabisi waxa horta ku faasiyo ma tan galay bonus hal su'aal ba ka tagan waxa weeyaa xalkeeda socda Soomaalanti waxa wada dhisan gaafid bulad balahayn dulbaanti waxa aan wirsan galiyay saaqay galabisi balahayn su'aash ma shaqay la sameeyay labar heegad wii tagen dulbaanti wirsan galiyay tagen markaas heer bulad ma tan xasbiidinayaan تغير تيري البرنامج تحس ويديني أحلى كذا نص وضع تعرف سمعنا أنت من حيط هاي لو تعدين كنت من البكرة كذا ولا ما اعتراف سنين عدين كذا مركها دل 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 هوس تقولنا اعتراف ما هي سطح وحول ما كفينا كرتة تغير تيري بحكي مستيت وابلا شق قوي وقت هاي لو كي قبل قبل كودين كسيس كنا حلو وحاصل وحق قبل كرتة دل دل اعتراف سنين بقى قبل كرتة ما تعرف كذا بطلع سوي ده سنتعرف كذا تقولك استوى دينك كذا تعرف كذا انت ليش بحاجة ساعة فمن كذا توصل وجه مثل مات بروه مات بروه لك قصباتي انتي قانت مكا ده البروه مات تحسين انا حيالها بروه قصوش زينا وحكمي دكو سودوين تلو سميه خاتم سالو سودوين او الفيلمين سالو سودوين سوك الوحا بروه قصوش زينا ده سمنتيكي حلو قضي يصدح النوع الساقة بلوك العضي طوالي 24 نصدح النوع الساقة دنا والله كان عضي او يتشدو بدن بسي وحايدا هم سواسي بتربيه يتشدو بدن بيسي taasina ma tuu soo raalantay marka ma tuu xadduu ka jooga ahmas ee oo yeesba jooga sidoo kale iyo jooga saacadii la jooga xalad la kacsan tahay dheertii aad buu kacsan yihiin waqti kasta waxa ay ka tagaan ka hadal bilaabo markaas tibna tixi baxay meel ka leeso allahay beelaha dir ahba meesha Soomaaliya kuma laha inay oo daaro yihiin hawiyas ka oraliya de daaro yihiin hawiyas adiga hadda meeshii ka maqan tahay meeshii aad joogin dawo diidintay waxii ba seed u heli kartaa kuriga soo saarin waxba ma wadan kartaa inaad meel iska tabadin ilaahayn kale marka meesh ma ma wanaan wadba ka dhacad waxa la wad ka maqan ah ila maanta anoo ku sheeg karaan man badan oo diro meesh jooga dirba xalin yihiin kubil baroon xalin kubil xalin hawlan kubil xalin hawlan kubil xalin dil laga soo dhawaana ballo laga mara dil ballo laga mara mid laga mara ee ee siyaasad wala yaga bayna bashii tibaadi oo siyaasad aan mashiil tibaadi xadabaana wadi dir daarood iyo hayo kala odeenaya xadabaanadii hawiyeen ma soo kaasan kartid ma soo dhawaysan kartid dowey baahshan loo ogolayn moqto magaalada baa laga xigsanaya hubkiiba gacanta ku haysta daaro laga xigsoo daaro daaro mid ku tusay moqto waxaan lagu xigsanayn heshiis hoose leeyihiin lixdan iyo shan sano baash soo wareejinaya niyo ay ma hadda toosteen ala horta ka xigsan sameeyay smith taagan ba kaas kala dhawiyo makaan uu sheekadu wax inaad waa heshiis bay ku yihiin dowre aanu wadan ma xeyn noqdo hadhow rasuul salaay ka dhig hadhow tan ku dhiibo ee waa ila waxa queensland kuma noqon karaan moorta lixdan iyo shan sano weyn soo xasto aad ma leeyahay xawliyad isku qoreya xidhaana waa dil ila adduun hawl kaliya soo turturay guna أنا فقط بيوضعنا صح؟ أنا قاسي أسير بريد ما يسوي ولا قاسي أسير بجيء من وقتي. ما كان الشيخ حتى أنا فدي ريس الله إلا الله عمر القوي أنا ما الشيخ دي أنا سوا حبي. وأنا ما إن إن هذا مستر دونكو أنا حابب بدن أحط كاش أو كوتايك سنة كذا أنا قلت في ما أمسني بعشرين قاضي. كونفدرالي حين رحت سنة
inuu wax bedelno 100% oo aynu runtii ciidan tela dhisano oo hubka iyo waxyaabaha badan iyo single currency waxyaaba badan aynu wadaagi karnaa u jirta waxaan gooni goosadkan waxa way dhib weya 100% I agree with you laakiin inaanu isu tuubaracno maanta oo aad mar waxa leedahay okay waa ugaas hadduu ugaas ka dirsi yahay kajibiso dhuban bi degan jibuuti bi degan kenya iyo waxa degan walaa shaqato waa ku dejinaya swear to god let me finish our you know it's my ermaay dhigayso waxa ka dhawaya bax because of Donald Xumaq la iska bixisa waqti qasma marka ay Mr. Donko inada waxaa badan ku raacsan jiray laakiin hadii ma aragtay aan waaski ma aragtay uu ma aragtay uu ka beelisa ma aragtay Somali state ugu taliyo kuwa Djibouti kuwa Somaliland marto u taliyo de haq uma noqonayso inuu dhaho ka Somaliland because musubixii baa jooga musubixii deenkayga bax hadalka adimo ku dhigi kara waa maya hadalka umar geelum ku dhigi kara waa maya marka waay muuse bixaat moment awdal wax weyn uu ka geystay dama jirto ya hadalki garaad ku buu code kareey un basically ya hadii wax xun yihiin aynu wada hadalno aynu shurno aanu isu imaanno waxuma laakiin yeyo aan waxba ma aragtay la wada hadlin oo aan si serious ma aragtay la wada hadal oo aan xitaa